سياسي انجينير احمد سلاد او اذن او كميدا سياسيين تا سوماليات ايا ماانتا وحاوكا هدلي حالكا سياسيات اي دالكا او هرين سياسي انجينير احمد سلاد او اذن ايا وحاوسي قودوغا هدلي خلاف كريز الوزراء حكومة دحل قارسين تا محمد حسين روبلي ايا سيدو كلي مدحوينة هدلكا محمد عبدالله فرماجو ريز الوزارو ايو شاقي انقس اي فوضا دالكا او قلين ايو مركا الله فيريو تلاوو ينكي او قادي واسيدو او شاقي سياسي انجينير احمد سلاد او اذن siyaasigan ayaa sheegay in ra'iisul wasaaruhu yahay nin qadiyad kale ay ka muuqato marka loo fiiriyo habdhaqankiisa waxaana ra'iisul wasaaruhu ugu baaqay in shaqadiisa ay tahay doorashooyinka dalka loogana baahan yahay taa inuu guto sida ogtihiin ba maalmihii ugu dambeeyay waxa in hawada isku sharray qaraafka u dhaxay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha qaraafkaas oo aan runtii inaba aan sharciga aan waafaqsanayn oo siyaabo kale oo dowladda dadka ugu hadleen marka runtii markii aan u kala qaadnay arrimahaas dhowr qodob waxaan rabaa inaan ku soo koobo in sida ogtiin baa waddanku wuxuu galay marxalad doorasho oo xilligan ogtiin in xukuumadan xukuumadii ka horeysay markii ay gaarsii weysay dalka doorasho qof iyo cod ah waxay baarlamaanku in kala laabteen xukuumadii hore kalsoonida sidaas darteed ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble markii la magacaabay waxaa muddadaas kooban loo doortay inuu dalka gaarsiiyo doorasho maadaama waqtigu uu gaabnaa sidaas darteed khilaafka hadda maanta soo laabtay oo dalka dib u hareeyey asal ahaan waxa uu salka ku hayo waxaan u aragnaa annaga inay tahay dana gaar ah oo runtii arrintaasna uu ka leeyahay ra'iisul wasaaruhu ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble injineer roble waxaa looga fadhiyey dalkan inuu gaarsiiyo doorasho muddada kooban maadaama uu ku guuldareystay doorashadii inuu dalka gaarsiiyo haddana uu khilaaf kala dhexeeya madaxweynaha dowladda federaalka mudane maxamed cabdullaahi farmaajo khilaafka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha u dhexeeya ma ahan khilaaf dastuuri ah ma ahan waa khilaaf dana gaar ah ku qotama oo dhinaca ra'iisul wasaaraha ka socda waxaana sabab u ah ra'iisul wasaaruhu wuxuu ku guuldareystay doorashadii inuu dalka gaarsiiyo amnigii inuu xasiloonidii mataqaana dalka inuu hore u sii wado faragelintii uu ku sameeyey hay-adaha nabadsugidda iyo wasiirka amniga ra'iisul wasaaruhu wuxuu ula jeeday arrintaas inuu waddanku uu qalqal iyo amni darro uu galo waxaana xaqiiq u ah xilka qaadistii wasiirka amniga oo iyo hay-adda taliyihii hay-adda nabadsugidda oo amarna aan sharciga waafaqsanayn arrintaas soomaaliya maantay meesha ay joogto haddii aan si deg deg aan wax looga qabanin wuxuu ra'iisul wasaaruhu ku wadaa in dalkan uu ku laabto xilligii transitionka ku meel gaar inuu u laabto dalkan oo lagu soo rogo in soomaaliya inaysan ismaamuli karin in caalamkii la tuso sidaas darteedna waddanku meel gaara lagu celiyo waana nasiib darro meel aan ka nimid waqti dheer ka hor inaan maanta dib ugu laabanno marka waxaan leenahay ra'iisul wasaare ku soo laabo waddada saxda ah khilaafka kaala dhexeeya madaxweynahan oo sharci darrada ana sharci darrada aad ku dhaqantay ka soo laabo arrinta lagaa rabay iyo waxaa lagaa sugayna inaad adiga aad hirgeliso ayaa lagaa rabaa dhanka kale siyaasi injineer axmed salaad oo aadan ayaa sheegay in dalka dhib iyo qalalaaso uu soo maray xilliganna siyaasiyiin ay wadaan in dalka dagaal uu galo waxa uu sheegay in dagaal horey loo arkay loona baahan yahay dalka in la jiheeyo lana qabto doorashooyinka waxaa jirta guux kaleeto asagana maalmahan magaalada ku dhex jira oo ah waddankan inuu dagaal u laabanayo war waddankan dagaal uma laaba karo dagaal waddankan waa soo mariyey qofkii ogaayaan waxaan waddankan wuxuu soo maray maanta qof hadda yimid inuu yidhaahdo dagaal loo celinaana hadda waa qof mataqaanaa aan la socon waaqi tegi iyo waaqicigi lasoo maray iyo dalkan marxalad uu soo maray maanta soomaaliya qabiilna u dirira mayso kooxna u dirira mayso siyaasad iyo waxaa la isku hayaa dastuur iyo sharci sharciga iyo dastuurka ayaan lagu kala baxayaa sidaas ayayna waddanka ay maslaxadiisu ay ku jirtaa ummadda soomaaliyeed waxaan rabaa marka inaan ugu baaqo in aan aysan raacin dad mataqaanaa dana gaar ah ayaga mar kasta fiirsanaya inaysan maslaxadooda aysan mataqaanaa aysan u dhiminin in si wada jir ah marxaladda maanta la joogo looga gudbo sarreynta sharcigana loo hiliyo waddanka iyo ka badbaadihiisana gacan laga wada siirto khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaan ilaa hadda xal laga gaarin waxaana kulamo kala duwan oo la qabtay lagu guuldareystay.